بسم الله دقني مضو وصفاء ما تلمان قف كستاؤن عبيه إنه تلمان تعيش حتى قف كتلمان تاسله دقن كأه أما دقن تأه بان عب إن لو غيره دقني مضو مر كواحد هذا على مده هذا شن شن أرمود بعد دقن كلو قرت أما دقن تأه شن تاع على مضو سمردو حكلا هذا هي سوغان يمهمهيو يو حكلا هذا هي تلمامو يريو بحين مرتبطون بسمردو كلا لكن وحافيرين إن شن على مضو ده لو جسوا كوابي دقن تاع للي شاكا قروح بدون دقن تكوب بحدينا سمردو ما ده هي مسرحية ده مركي يقول بإسحفالين يان وإيش سواقتها أنك لو يدي عقلك هاي اللي يقول دقن كور إيه يري ده دقن يأكل ولا نين ولكن يقول لك ان تكون هناك الكثير من الناس يقول لك ان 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 هناك الكثير من دقن كأما دقنتا بين إسدل تاجينا قف كستان إسلا إسلق منه دقن كنا دقن سمية قان دقن تنا دقن سمة قان لكن على ما ذهب بين سكه من بين إسدل تاجينا وحال يري دقن كو حد يشير طليش يعبتي سعد بوسارة هوس يسوي اسمه فيريو حيل رنتي لين سومالي مرودي كو تكرت سارة ما أركي ككلا تكرت سارة بأركا قف كدقن كهي عبيه سدبو ما دورو had iyo jeer dadka ceebihiyoodu ku foogan yahay indhihiisu dadkay arkaan laakiin dushiisa ma fiiriyo warta adigu ma saxantahay adiga wax ma ka qaldan yihiin adigu eed ma leedahay adigu dhaliil ma leedahay adigu isagu dib isagu ma noqdo laakiin dadka kale umbu sida loo dhaliilo iyo sida loo ceebeyo iyo sida loo qadfo iyo sida loo xumeeyo iyo sida umbu yaqaan calaamadaas uu leeyahay talabaad waxa la yiri waligi isaga isla saxan inu isagu saxan yahay oo raayigiisu raayiyada lama dhaafaanka kiisu u yaqaana wuxuu sameeyaa la saxan wuxuu yiraahdaa la saxan cid kale hadalkooda ma maqlo tala kale ma qaato dhigihiisu waa daboolayeen tala ma keeno tala ma qaato waa guriga xiran calaamada labaad uu leeyahay intaas weeyaan waxaa la yiraahdaa calaamada saddexaad wixii laga caroodo iyo waxan laga caroon bay isagu ka caroodaa markuu ka caroodana uu ka argutaa labadaas uu israaciyaa horta waxaan caruuri ka ooyin buka ooyaado ka caroodo duu caroodana cagta u dhigmay yaqaane cududaha goob uu yaqaanaayo argudasha isaga ka soo horreysa calaamada saddexaad uu leeyahay intaas weey calaamada afraad abaa loo galay dib uma dhigtaa la yiri doqonku wanaag loo galay asxaan loo galay abaal loo galay dib uma dhigto kii abaalka u galayna ma dhigto tii abaalka u gashayna ma dhigto horay unbuu sii socdaa waa abaallaawe waa abaalmacelihii waa maxsuusta wanaaggii loo galay waa wax kasta oo wanaagoo loo galay waa dafraya waa duugaya ma garanayo kii shalayba maaha nin waxaa jiray uu salaan carabay abaal u galay oo maalin adag weliba uu furtay oo sugaanta soomaalida ku xardhan markuu abaalka u galayna maantii dambe odaygii abaalka u galay ee salaan ahaa meelaha isagoo ka aflagaadeynayay uu arkay salaan gabay qurux badan buu ka tiriyay abaallaawe la yidhaahdaa diiwaanka suugaanta khaas ahaan gabayada uu leeyahay salaan carabay shaaciir abaa shaaciir ururiyay baa laga heli karaa qodobka ugu dambeeya waxaa la yidhaahdaa doqonka ama doqontu inay dadka oo dhan ka sarreysay isu taqaana qumanaheeda qoorta u suran ilaahu doqon ha naga dhigi qofkaasi axadkaasi dadka oo dhan inuu wax dheer yahay buu isu yaqaanaa dadka ka sarreeyay isu yaqaanaa kibirka iyo isla weynida iyo qabka iskaga jira haddaa biyaha dadka hoos marayo ba'na maaha ta'na maaha doqonku tilmaamahaasu leeyahay doqonku kuma sifaysna tilmaamihii waan wanaagsanaa ee qofka wacan lagu tilmaami jiray deeqsinimo wanaag qalbi wanaag geesinimo deeqsinimo tilmaamihii wacwacnaa ma laha waa qofka garina aysan gelin garina ka bixin doqonka kaasaa la yidhaahdaa af soomaaliga doqonka waxaa ka soo horjeeda waxay yidhaahdaan qofka fariidka aynu u naqaano dabdhac bay yidhaahdaan laqan bay yidhaahdaan waxaasoo dhan waa magacyo qofka fariidka ahi leeyahay laakiin doqon waa doqon doqonina waa doqon sugaanta soomaalidana meelo badan baad uga marag doonan kartaa doqon ay dabkaa ba'be ka mid ah waa shantaa calaamadood
أو دقن طلعت هاي الله ودقن حنا قديم في أمان الله.